madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo dib u casreyn ay ku sameysay dowladda dalka isutaga Imaaraadka Carabta. Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay gudaha madaarka ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliland, kuwaas oo ay ka mid yihiin safiiro iyo madax kale oo ka socotay dalka isutaga Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya. Xadhigkajarka kadib waxaa xafladdaasi ka hadlay mareeyaha hay-adda duulista hawada ee Soomaaliland, Cumar Sayid Cabdillaahi, oo isagu si faahfaahsan uga hadlay garoonkan dib u casriyeynta lagu sameeyey iyo sida uu shaqayn doono. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda garoonkaasi mas-uulka ka ah, oo isaguna faahfaahin ka bixiyey sida ay ugu talagaleen garoonkaasi inay ula macaamilaan shacabka Soomaaliland iyo guud ahaan ciddii kastay ka adeeganaysa. Hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay idinku soo dhaweyneysaa madaarka caalamiga ah ee Berbera, waxaana idinka mahadcelinaysaa sida sharafta leh aad nagula soo qayb gasheen. Madaarka Berbera waa mid taariikh dheer leh, isla markaana ku yaalla goob istaraatiijiga, iyadoo taas maanka ku haysa xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay heshiis maalgelineed la gashay shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka oo la yidhaah TISL, taas oo dowladdu kula heshiisay inay madaarkan maamulkiisan ay ka shaqeeyaan. Heshiiskaa shirkadda lala galay wuxuu waafaqsan yahay oo uu ka mid yahay heshiiskii guud ee dowladda Soomaaliland iyo dowladda Imaaraadku ay kala seexdeen, taasoo ahayd maalgelinta dekedda Berbera iyo marka Berber Corridor. Sidoo kale madaarkani wuxuu ka mid yahay qorshaha horumarinta ee marka Berbera Corridor, isagoo si toos ah mataano ula noqon doona dekedda Berbera ee caalamiga ah. Waxaana aday ka heli doona macaamiisha dekedda Berbera, dalxiisayaasha xiisaynaya magaalo xeebeedka Berbera, iyo maalgabayaashayaasha caalamiga ah iyo suuqa transitka ee madaqadan istaraatiijiga ah. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan madaarkani sidee u suuq u helayaa. Adduunku maanta wuxuu dhaafay in lagu talagalo waddanka rakaabkiisa iyo alaabtiisa oo keliya. Waxaa lagu tartamayaa in madaar walba uu qabsado madaqad ballaaran oo ku taalla geeska Afrika, kaasoo adeega looga gudbinayo dhammaan waddamada geeska dhammaantood iyo diyaaradaha caalamiga. Mashruucan maanta madaxweynuhu xadhigga ka jaray wuxuu ka kooban yahay dhabbada diyaaradaha oo gebi ahaanba la bedelay dhabbadeedii diyaaradaha hore, waa la qaaday dhammaantin marka laga reebo sabbayska, taasoo ahayd 4 kilomitir iyo 100 mitir. Waxaa lagu sameeyey laydhkii habeenkii diyaaradu ku soo degayeen, taasoo ka dhigaysa inuu madaarku shaqayn doono 24 saacadood. Waxaa lagu wareejiyey xayndaab siliga oo ku fadhiya 30 kilomitir oo isku wareega. Waxaa la qalabeeyey terminaalkan aynu fadhinno oo mashiinadiisa iyo dhammaan adeega kale ee madaar caalami u baahayba lagu qalabeeyey. Waxaa la sameeyey weerhawsyo iyo hankarro la qaboojiya oo loogu talagalay in lagu qeydiyo alaabta transitka ee waddamada u socota. Waxaa la keenay markii koowaad baska ku shaqeeya naqaska ee rakaabka ka qaadi doona terminaalka, maadaama uu inaga fog yahay halkaa diyaaradaha la dhigaya. Waxaa la keenay qalab horumarineed oo kale oo loogu talagalay shaqaalaha iyo dhammaan adeegyada madaarkan bixin doono. Madaarkan waxaa ka howlgeli doona 26 shaqaale ah oo dhalinyaro ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo ku soo baxay imtixaan hufan oo dowladda Soomaaliland ay qayb ka ahayd. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yatiibu lii bidaaya an urahab bismi wa bism dowlat alimaraat alcarabiya almutaxda bifikhaamat alra'iis Biixi Cabdi Muuse Biixi Cabdi wabasxaab almacaali waalsacaada waalsaada alxuduur alkiraam ala tashriifihim alkariim lana alyawm limushaarakatina fi hada alaftitaax. وبهذه المناسبة أود أن أتقدم بفارغ شكري وتقديري وعظيم امتناني إلى فخامة الرئيس موسى بيحي عبدي وكل من ساهم في دعم والنجاح في هذا العمل ليصبح اليوم حقيقة ملموسة على أرض الواقع. رغم التحديات التي واجهتنا خلال الفترة السابقة على تأسيس هذا العمل، فقد استطعنا جميعا بفضل الله وبفضل العزيمة القوية للقائمين عليه أن تتحقق جميع أهدافنا، إيمانا منا بأهمية التعاون المشترك لتعزيز العلاقات الثنائية بين بلدينا الشقيقين. مدن مدح وينين وحا شرفي أمانتا
inaan halkan maanta aynu markhaati ka nahay dhammaanteen mid ka mid a mashaariicdii ugu waaweynaa ee uu asteeyey xisbiga kulmiye waxaanu maanta u fadhinaa eerboorkii magaalada berbera oo noqday eerboorka ugu ranweyga dheer qaaradda afrika ee aynu ku noolahay kaas oo ay ka faa'iidaysan doonaan mujtamaca reer somalilan iyo dhammaan dalalka geeska afrika ku yaalla gaar ahaan wadamada inagu xeeran ee deriskeenala ah iyo dhammaan bahda aviationka ee caalamka oo aada iyo aada durba tahniyad iyo hambalyo usoo diraya inay ku faraxsan yihiin strategic place in maanta laga hirgeliyo airport caalamku isku hadlayn karay waxaan ugu hambalyaynayaa guddoomiyihii hore wareejinta uu wareejiyey taladii iyo guddoomiyenimadii xisbiga wadani sababtu maxay tahay sababtu waxay tahay dowladdani kaabayaasha iyo infrastructureka dhaqaale ee ay waddo lix sannadood markay dhammayso waa la garanayaa madaxweynaha ku xigaa madaxweynaha maantu meeshuu ka imaanayo taas ayuuna sii fahmay cabdiraxmaan waana ugu mahadnaqayaa intuusan sida faysal cali waraabe sabaaxadda la qabsan inuu kasii baxsado ugu dambeyntii madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in garoonkan maanta dib loo casriyeeyey uu tilmaan u yahay guud ahaan wadamada geeska afrika lana doonayo inuu dalalkaasi habo islamarkaana si habsamiya uula shaqeeyo xafladda maanta waxaan si gaara usii dhoweynayaa walaaladeena imaaraadka carabta madaxda ka joogta ee safiirka ugu horeeyo iyo xubno kale oo ka yimid dowladda oo saaka soo gaaray somalilan ay fadhiyaan oo dadka somalilan maalgeliyey maalgelinta u badan geliyey ah wakhtiyaalo adag aada iyo aada baan ugu mahadnaqayno aynu usoo dhoweynaa sacab xoog ugu soo dhoweynaa dowladda carabta imaaraadka carabta madaxdooda dhammaantood somalilan waxay iska leb taageen waqti adag waqti adag siyaasad ahaan aqoonsi ahaan dhaqaale ahaan somalilan waqti ay ku jirtay waqti adag ayay iska leb taageen somalilan waa dad amaalka gudaha nin waliba halkuu noqulisay iyo wuxuu noo taray taariikh waa u haynana carabta imaaraadka carabtu waa kow maanta ay tagaase dhaqaalahaniyo siyaasadda somalilan ee arrimaha dibaddu waxay ku salaysan tahay nin waliba intuu itaro ayuu maantara ammaan tixgeliya ha xoog weynaado ha lacag badnaado magaciisu meel daraa ha gaado ama ha taag daraado ama ha dhaqaalo yaraado ama ha dal yaraadee siyaasadda arrimaha dibadda ee somalilan waxa weeye nin waliba weelku ugu shuba ugu shubaya ninka qarannimada somalilan ixtiraama ee qadariya ee elen oo yidhaahda ama taa kula maalina wax naga taraa abaalkaanu haynaa intaan leegmudo wurigii ninka arki waaye qarannimada somalilan ama dowladda arki weyda xoog kasta ha lahaado dhaqaalo kala hasta haado anigoo kumaanka ayo haddaanad arkayn baanu leenahay maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star t v berbera hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga somalilan